السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حول أهل النار. إلهي بما هضل مر لبعض وهنا ما هدعلينا يا ولا الله يقى أم ميديا برودكشن وحن قلت لقى لما أصدا وحوقا أم ميديا برودكشن وحيودي عدان تاسا هدي دين تين صوبا العالي سدقري جيدة ديران هدي قلبي قاقو الدونا إنو كدقري يرد قيسي أما كود دوبتي داوة أما كود دوبتي دونا كداوة بقيدة بحسن markay culimadu difaacdo u diido waxyeelo diinta wixii wacdiyay tiraahdo hadaad ka mashquusha daahir waxaad ku degtaa barteeda ka daawo adoo dakeyni hadii diinteena suuban celcelis digrigeeda deeran hadii qalbigaagu doono inuu ku digriyo dhageysi uma kuu duubtay doono ka daawo bogeeda baahsan dunidan lagu waari maayo dadkuna wada joogi maayo cilmigu waa kii ku daaya haddaanan la duubin maanta berrita waa kii dumaya bilaash duugooba weeye haddii diinteenna suuban celcelis digrigeeda deeran haddii qalbigaagu doono inuu ku digriyo dhegaysi umaa kuu duubtay doono ka daawo bogeeda baxsan guddida uma waa mid deeran idhitin deggan oo habaysan sawirra daawashada u fiican ka qaada dadkooda weeye cabdiyow naxariista daayin kuwaar dunidani korkeeda haddii diinteenna suuban celcelis digrigeeda deeran haddii qalbigaagu doono inuu ku digriyo dhegaysi umaa kuu duubtay doono ka daawo bogeeda baxsan diyaar garow aan bilowno bogeedana aan danayno dulmiga diyaar u ahaana khayrka dulmiga la faheenan laayay ducada rabbi aan ku biinno dayr dheer uma aan u fuulno haddii diinteenna suuban celcelis digrigeeda diiran haddii qalbigaagu doono inuu ku digriyo dhegaysi umaa kuu duubtay doono ka daawo bogeeda baxsan.